marka hore waxaan mahadcelinayaa Alle subhanahu wa ta'ala in abuuray naftayda dhigana galiyay guushaan saaka aan dhex taaganahayna na garansiyay ayaan horta ugu mahadnaqayaa marka labaad waxaan mahadcelinayaa labada madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo umada Soomaaliyeed ugu booriyay uguna baaqay inay cadawga iska dulqaadaan iyo madaxweynaha state-ka Axmed Cabdi Kaale Qorqor oo isaguna halkan nooga tagay amarna ku dhiibay qawaarijtan dalka in laga saaro marka saddexaad waxaan mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaankaba oo sida geesinimada la uga hortagay qawaarijta aan diinta iyo midna haysan ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay iyo xulahooda alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa ilaahay mahadisaa inaysan ciidamadan wejigooda fiirin karin horena ay isku yaqaaneen waa raggii qaycad harka cad ka saaray waan isnaqaanaa marka inaysan wejigeedooda fiirin karin dadka deegaankani waa dad u heeloon ama aqoon u leh sida qawaarijta loola diriro aan marnaba dadka isku dhiibin marka waxaan baaq u dirayaa kuwa xukunka gaajadu dishay ee meeshaan cararkoodu sii ordayay waxaan leeyahay duurka ha ku dhimanine dadkiina soomaaliyeed wiilal yaryar oo mustaqbal lahaatiine dadkiina soo dhex gala hubka iska dhiga haddii kale waxaad mudanaysaan wixiinan weligiin arkin ayna kana sheekayn doonin bikaas nolol dambaba arki maysaan haddii ilaahay idmo waxaan leeyahay inta aad nooshihiin yaan silcaan iyo nool xumadan aad ku jirtaan ka baxaan leeyahay haddaad diidaan kolley waxaas arki doontaa waa rag waa kuwii halkan idinka ceyriyay maanta bacad weyn qaycad idinka saaray meelo badan oo hadda aad u carartaan idinkaga daba imaan doona marka ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dadku waxay moodi jireen shabaab wax aad looga baqo waxaad aragteen sanduuq dusha uga qoran tahay khatar laakiin gudihiisa miy lama fiirin waxa ku jira shabaab sanduuq khatar baa dusha uga taalla gudahana shimbira uga jira waa shimbiro dadku markayay fiirin khatarta beenta ay calanka madow meelaha ku taagayaane waa shimbiro shimbiruhuna waxaa ku filan waraf adoon xabad u qaadan marka ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay qawaarijta iska dhiciya ha u baqanina wax ay yihiin ma leh.